Al-Qasaaro ayaa ka dhashay laba diyaaradood oo isku dhacay gudaha ama hawada dalka Mali, waxaana la sheegayaa in qasaaraha ka dhashay shilkaasi ay sii korotay. 13 askari oo ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa ku geeriyooday dalka Mali kadib markii ay isku dhaceen laba diyaarad oo helikobter ah xilli ay ku guda jireen howlgal ka dhan ah jihaadiyiinta waqooyiga dalkaasi, waxaa sidaas maanta sheegtay madaxtooyada dalkaasi. Xafiiska madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sheegay in shilkan uu dhacay habeenkii Isniinta ahayd xilli ay ciidamada dagaal kula jireen dagaalyahanada Islaamiga ah oo waqooyiga Mali ka fuliyay ama waa ka fuliyay weeraro badan oo dhimasho leh. Madaxweynaha waxa uu sida ugu xushmadda sarreysa u xasuusanayaa askartan oo noloshooda ku waayay howlgalka una dhintay Faransa darteed, ayaga oo dagaal kula jira argagixiso ayaa lagu yidhi qoraalka soo baxay madaxtooyada Faransiiska. Shilkan ayaa 38 ka dhigaya tirada askarta Faransiiska uga dhimatay dalka Mali tan iyo markii ay faragelinta ku sameeyeen sannadii 2013. Faransiiska ayaa waxaa dalka Mali ka jooga 4,500 askari oo qayb ka ah howlgalka lagu magacdaray Barkhane oo ujeedkiisu yahay in lagu tababaro laguna dhiso ciidamada deegaanka ah. waxaan soo kordhin doonaa filimaan sheekooyin gaaban oo macquula oo dadka bulshada wacyigelin u noqon doona ayna anfici doona aan ahayn maala yacni comedy waa samaynaynaa qosola, laakiin waxaan u badnaan doonaa inta badan inaan bulshada filimaanteena wax ugu sheegno.